بسم الله الرحمن الرحيم وعن أوناكسن الدواد يشط ما يقياه لو كسر دوادة والوحيد ذلك يدوينا نقصو قري هبين كان عوا كسر يدك إيمان هي والبين تمل حبنا إيه تي في كريو حرب تدو تاي مجال دبور ما وكعوا هالك ديار وحيد كوا ويدك سر تبدونا أنا جوا على إسماعيل علي واهن أول كم الحديثي اللهم حرستي أبا سطور محمد حسن الشيخ نوري ومات أصغر لغو سميي مقالة بورما مدحوينة حليكة جمهورية سومالي لان ومات حريقة كجري لسبع عصوب لغاية قليل حرمت دورة هوسي مقالة بورما هوي كنور مقالة بورما أو تاغير أموجي قدوميها قربك توسيطة إيو عدالة إحسب معارضك وضني اللي بان كم إذا قرها دجان كا دجمة دابورة ما هو جواب كب هي هذا الدوان كسو يري ما يكحين كا مجال دابورة ما دا وضيع يعني تاسي وحي غيان قطب دي وركينا هبين كان عوا وجو وينا إم كلا يسقي أوفتسن الله من حرست أبا سطور محمد شيخ حسن النوري أيام أنت أصغر لغو سمي مجال دابورة ما إن لله وإنا إليه راجعون وحمانت اللقوا صي مجال دبورما أمباسدور محمد حسن شيخ نورية أو كمدها هجمي ياش السياسيين تحك سوتش دقبل كأوضل حيل الكردوان كسوق بتي دولته كردم دمبي الصومالية هي دولة الصومالي الآن أصغرنا من تلوغو سمييي مقالة بورما وحاك سوقيب قلي مدحوين كوحيقين كالسومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي وفدي وسير روهر كعيوح اللي بانا كترسان لبداقل إقلها وكيلة دا قلها قورت دا إياها الدور كقيبها كردوان إقبال كأوضل كدب ماركي مرحون كهال كاسي لغواسي أيا وحا مسوليين تو أي لاه يقبريين إن إنو نحاريستي چنو وكوارابيو إهل ذي يقراب سمير يا إيمانو كسيو وين راجعون اخر ما تحط فاصلنا فاصل محمد شخص نوريه وحنا نتمنى الله من الطريق هذه يدخل كنت نريد كذا مره مدى الصوماليات يقار حنو مدى الصومالي لامبا وحنا نسبر يا الله قصيو ما هي راجع حسن نوريه ان صومالي وحان هذا التعشوه ده كذا مره مدى الصومالي لامبا يو مدى وكنو القوات الوطن يقبل بورمي قرابتي هلدي عروتي حاسكي وحدنتي محمد شاه حسن نوري الله الحريص انا ويس وقت بان عينو حلقيلي بان وجوغي ني لان افريا كنتوكي و يجير على بعض يضواه وانت نواد مالتي سيبين وقتين اللهم حريص إنا لله وإنا إليه راجعون عشان شو كنا ما نتصورنا من الهوية، أنا بصر محمد شيخ حسن نورية، إن قالي وها، إن بدي أدرن بنا بس شقين شرني، إن هذا قانو ها إن قالي فوها سومالي هي سومالي لاني أو أول بق، ما توه إنه هكذا شونا، هو المسوق البني، هو البريودي، السفير كان محمد شيخ حسن نورية، هو مدبلا، كانوا أصحابه هين. جونا أصلي أمبصر محمد شاعر صنوري أنا جو سرد يدها خارجية أيوة كمدها وها دولتي هراء سومالي أنا وفاجر السفير كنا ذي نوتشو جري كل النفس ضايقة الموت الله أون حريستو أمبصر محمد شيخ حسن نوري أو أها شخصية
meel kasta geeska Soomaaliyeed oo mad ku nooshay magac kulaha hadaba waa kuma ambassador maxamed xasan sheekh nuuriye oo maanta lagu aasay magaalada boorama waxa warbixintani taariikh nololeedkiisa ku eegaya wariyaha ibraahim abdullahi ibraahim suxufi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un diblomaasi sare ambassador maxamed sheekh xasan nuuriye waxa uu ku dhashay deegaanka carawareer oo hoos yimaada degmada gabiley isagoona ku barbaaray deegaankii loo yaqaanay reserve area gaar ahaan degmada awbare halkaas oo uu ka bilaabay malcaamadiisii quraanka isagoona sidoo kale waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ku qaatay isla deegaankaasi ilaa iyo laga soo gaaray sanadkii 1912kii balse markii dambe waxa uu waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay dugsigii sanadkii 1913kii muddo kadib isagoo loo qaaday dugsigii sare ee Sheekh halkaas oo muddo 4 sano ah uu ku dhiganayay ilaa iyo uu kaga baxay sanadkii 1916kii waxbarashada dugsiga sare kadib waxa uu deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Ali Gram University ee ku taala waddanka Hindiya halkaas oo uu ka soo diyaariyay darajada koowaad ee shahaadada degreega isagoona ku qaatay culuumta dhinaca dhaqaalaha waxa sidoo kale ambassador maxamed sheekh xasan nuuriye uu deeq waxbarasho mar kale ka helay jaamacadda Wisconsin University ee ku taala waddanka Mareykanka halkaas oo sanadkii 1917kii uu ku soo diyaariyay shahaadada master's degree oo uu ku qaatay culuumta horumarinta dhaqaalaha ee economic development isagoo isla sanadkaasi 1917kii markii uu dalka dib ugu soo noqday ka shaqo galay wasaaraddii qorsheynta qaranka ee dawladdii Soomaaliya isagoo halkaas ka shaqeynayay ilaa sanadkii 1997kii xilligaasi wasiirka ahaa madaxweynaha haatan ee Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo sidoo kale sanadkii 1997kii waxa loo magacaabay inuu madax ka noqdo waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoo isla sanadkii xigay 80kiina loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dawladda Soomaaliya diblomaasi sare ambassador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye ayaa dawladda waddanka Soomaaliya sanadkii 1904 deetki waxay u magacowday inuu noqdo danjiraha dawladda waddankaasi u fadhiya dalka Canada halkaas oo uu ka soo shaqeeyay muddo 4 sano ah taasii oo dawladda Soomaaliya ay xustay inuu wax weyn ka bedelay iskaashiga caalamiga ah iyo xiriirka wadamada dibadda ee dalka Soomaaliya sanadkii 1988kii ayaa markii dawladda Soomaaliya waxay u magacowday inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Nigeria halkaas oo uu ka soo shaqeeyay muddo 2 sano ah kadibna waxa uu ku noqday waddanka Canada kadib markii ay burburtay dawladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya halkaas oo uu ku noolaa isaga iyo qoyskiisa wadamada Canada iyo Mareykanka sanadkii 1989kii ayaa waxa uu shaqo ka helay laanta cuntada adduunka ee hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan waddankaasi Ciiraaq halkaas oo uu ka soo shaqeynayay muddo 4 sano ah kadibna waxa uu ku soo laabtay dalka isagoona ka soo degay magaalada Hargeysa sanadkii 2003 ayaa waxa uu madax ka noqday xafiiska hay'adda qaramada midoobay isagoona la taliya sare u noqday wasaaradaha qorsheynta iyo dhaqaalaha ee Soomaaliland diblomaasi sare maxamed sheekh xasan nuuriye waxa uu noqday madaxa xafiiska xarunta xiriirka laamaha qaramada midoobay iyo Soomaaliland kaasi oo fadhigiisu ahaa magaalada Hargeysa ilaa iyo laga soo gaaray sanadkii 2007 markaasi oo xukuumadii madaxweyne Riyale u magacowday inuu noqdo danjiraha Soomaaliland u fadhiya waddanka Ethiopia oo uu ka soo shaqeynayay ilaa laga soo gaaray sanadkii 2010kii markii isbeddelku ka dhacay Soomaaliland ee talada ay qabatay xukuumadda uu hoggaaminayo Axmed Siilaanyo waxa uu noqday shakhsigii ugu horeeyay ee xilkaasi laga soo bedelay isagoona markaasi ku soo noqday magaalada Hargeysa intaas wixii ka dambeeyayna waxa uu wax ka dhigayay jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal oo uu ka bixinayay maadada horumarinta dhaqaalaha ee economic development isagoo muddooyinkii ugu dambeeyay ku rajo weynaa inuu buug ka qoro taariikhda iyo noloshiisa kaasi oo aanan hadda xaqiijin karin inuu dhamaystiray iyo welibana hay'ad uu ku taamayay in lagu barto nidaamka dawliga iyo dimuqraadiyadda sanadkii 2011kii ayay ahayd markii uu ku gacansayday xilka agaasimaha wasaaradda qorsheynta Soomaaliland oo uu xilligaasi u magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo isagoo muddadii ugu dambeysay noloshiisana ku noolaa magaalada Boorama maalintii shalay ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Boorama oo maanta lagu aasay waxaa sidoo kale xusid mudan in ambassador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye uu la dhashay Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriye oo ahaa safiirka dawladda Ethiopia u qaabilsanaa waddanka Liibiya iyo welibana aadan Sheekh Xasan Nuuriye oo ahaa danjiraha dawladda waddanka Jabuuti u qaabilsanaa waddamada Khaliijka Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Suxufi magaalada Boorama
مدحوين كحيل كجمهورية سومالي لان أو ما تا حركة كتري بسمع السب أو لجهي الجلية حرمت الدولة دوسي مقالة دبورما وركات صوفا فصلنا وحيلوا يا بوري محيدين مدحوين كحيل كجمهورية سومالي لان أيام ما تا سفر شقوقي مدى مقالة دبورما أي واحد وكلا قيب جلية حفلة لوجو انقلية بسمع السب أو ككوبان لبض دبق أو لجهي الجلية الدولة دوسي دك مدى بورما بسمع هني أو لجو دسي نظام كمامل دا دشنت الدولة دوسي HBLC كأصلا نتكيب حلمر لصوبان ديغو وحقبات كا دولة هوسي اي دقموين كا دالكا عدا بحاريكا چاركان ديسمها عصوبا ياو غورانتي وحاهالكا سيكا هدلي قدومياها قولها ديگان كا دقمد بورما محمد حسين ميراني او كوور بحيي مرحالة ديهي او صومر اي ديسمهاني ايو سيدا ايوغا قيب قاتين جي بي الچيغا وحام مدن مدح وين الشرف نواح كم كرمير كسنة تكا أتكم رئيسة قبل الله سمورية السومال لان أنه قدوه الرئيسيسو شرف أي نوت هاي وحقبت كياجي عند بقل كيسي على دور السعودة أنه كرمير تانا أدبن نوفر حقلي ليسا رمهانتي وحقبت كي كامي كانت تاقلنا هي كوكا أدبن كاقم حد علينا رمتي وحاو السفر توسل كم مدح وينك وحقين كو كبحي جري وكنت جري سديد بوضوضة وكنت دقمويك دوكا أو هاي دقمويك تاين مشاريع ما بنتشيتها هذين قطوا ما أنتوا بسوا رسنا قلبتك بورمة إن شاء الله بحنا تجد دونا قبيلي أنت كذا بسنا وتجد دونا هدول هراوي كصوص على ضبريقة مركبتي وشروع فنتي آدم وراكس جي بي جي سركور حسان لابدي كوري سديد والله بلعبي ومشروع واحد بدل كنت واحد بدل مقطعي وبلاد السوبل يدك مين ما مرتشيت رحت مير آدم وراكس بمركسة بحنو كان بينو فيس كسكا هيركيا سكا نوم مدحه أنا جو حنا وزارة داخلية دولة وسبتها من حرير الله نهاية وسارة كتير سيهين هل كاسر أنه قصوك الله مركاب أنت وسير وسير حيك وشيلتا وسير حيكيك وحا هايداي وحبر الشهد نفس العدى أقاسمها قود وانت أولاها قود يتك نقالك أما قصوك نسكا كان بينا فيسكا سعودة وانت مهيم يغنوء وحبت أدن تبع علينا يوسو وانت وراكسن وانت مايا خيو دقمة وانت يقبل كوين نوسو لابدان سنوي بدن بيبا وكورمير كسن الله يا حفيز كتشام بينك ومدحونك بينك وقامني اللي قد بقلي سيدة مامل دا دي چنتو غير كشي دقموينك قارهانا مشروع عجيب بيل تيجا انشان تهيدا دا يو انك اي كومي دوبين وحقبت دا لقبتي مشاريع دي سيدة اي صحوتو ايو حبك حريركا اي قوة شغيني ان دولد دحي دولد دوسي اي سيدة مامل دا دي چنتو بودهان ايو هير كشي دقموينك هالغو بلابي اي اهيد runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinna ama ugu hambalyeenna boorame inay tahay meelaha ugu fiican imika ee ay maxayde maamuladda jidkay ka shay haday noqoto tacliinta haday noqoto caafimaadka iyo biyaha iyo maxayde wax barashada iyo maxayde wadooyinka wasaaradda wadooyinka in go'aanka degmada ugu horeysay ee xiriirka dhow la yeelatay ugu dambeyntiina waxaa halkaasii ka hadlay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka warbixiyay nidaamka maamulka dejinta ay ugu talagaleen dawladaha hoose iyo inta sanadkan ay ku soo dari doonaan degmooyinka cusub waana kan isaga oo ka waramaya arintaasi كعوسي يعني يوين هذا التايل دردو ما دردو دردو سنة بين سنة بين تاني خرشة هذه الدورة هم اللي هاتي لما يستكنا لما يستني يكون كذي بين توصل عن فيزيك هاي مركز لباسه وشجعه جسمه بوديو ما أعطيه من تليعة جام بيانك هم توصل محمد صفر كي يجي سنة الله ها تمرني دموعي كم بس هو جيب جيل كيو يما وجد جنتو سارة سلطاني من كوكب سلطان سديد دقمون هي كسلطان لما بدأت تيجي يعني مش عن جيب يرجعوا كذا مشينين دقمون كلو كذا ما نقدرنا سنة خسارة سلطان إن شاء الله نقدرنا راعينا بس يعني نقدر جيب يرجعوا مشينين يردوا الحكومة تخلي هذا يصير نوع جاسينا لما تبدو دورفين كأن دولة سومالي هذا وها ما أنت نقول ما وحاليا بين المعارك عن حلقان وقلوه السيلع وقلتي وقت قاوي يرمحن قلتي نيضو دقمدي ودن بيسيع هذا نيض دقموينك قولوينك يانتي ومارتي محي الدين عبد الله محمود محي الدين حينكا تلفشك مضاحة بناني ريا تيفي مقالة بورما هاوين كنا مقالة بورما وطاقيرا أمو جي
قدوميها قربك توسنتا يعد لدها يحسب معارضك وطني وركاسوفا فسن وحينو هي شكريا magaalada Boorama ayaa waxa ay xaflad meeqaamkeegu sarreeyso ay magaalada Boorama ay ku qabteen kulan ay isku imaadeen oo ay ku taageerayeen gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga kuwaas oo taageeradooda ku muujinayay in ay garab joogan Axmed Muumiseed hil iyo hooba ay la garab joogan dhinaca kale waxa ay kaga cambaareeyeen gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharax jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga sidii khiyaamada lahayd ee uu shirweynaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga ay ku kala saareen labada musharax kaasoo ay ku tilmaameen inuu u dhacay sidii ciro jecla oo ahayd mid cadaalad darro ah waa sida ay hadalka u dhigeen hadaba haweenkan ayaa waxa ay ka hadleen in ay markasta iyo meel kasta oo uu taagan yahay ay taageernimadooda ay la garab joogan mudane Axmed Muumiseed waxa ay ka sheekeyeen halgankii uu u soo maray xisbiga mucaaradka ee wadaniga kaasoo ahaa ninkii ugu horeeyay ee calanka wadaniga keena gobolada galbeedka Soomaaliland waxa ay xafladu u dhacday sida tan madna iyo baaranaya inakhi efaaniya baaranaya waxa ay raaci safar ka baxay ee safarkii ka dhigay oo keen muuday waxay tiri Oh, I'm gonna kiss you.
taageeranimada gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaalada ayaa waxa ay si weyn looga taageersanayay guud ahaan gobolka Awdal. Wa shukriya Cabdi Cabdullaahi, telefishinka madaxa banaan ee Raya TV magaalada Boorama. Xildhibaan kamid ah golaha deegaanka oo jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray mayor ku xigeenka degmada Boorama warkaasoo faahfaahsan waxa inoo haya Hori Ahmed Hori Xildhibaan Muqtar Nuur Cabdullaahi Ducaale Indheesheed oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ugu jira xisbiga Wadani ayaa si kulul ugu jawaabay hadal ka soo yeeray gudoomiye ku xigeenka magaalada Boorama Umar Ilaahay Jimcaale oo maalintii shalay ahaa uu ku daadifayay doorashadii xisbiga Wadani uu ku doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka xildhibaan Indheesheed oo arintaasii ka jawaabayna waxa uu yiri gudoomiye ku xigeenka degmada waa ee bulshada Boorama gudoomiye ku xigeenka yahay shalay hadalada ka soo yeeray waxa ku jirta erayman maayo magaalada malahan iyo Boorama lama sheegayo meel kale ayaa la sheegayay Boorama malahan ma ahayn meesha uu sheegayay waa meel kale gudoomiye ku xigeenka waxa ku leh ummadan oo dhan gudoomiye ku xigeenka baad u tahay sharciyadii wadanka iyo dastuur qaranka uu taalay in gudoomiyihii xisbiga wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa xisbiga inaad maanta tiraahdo Boorama inaan meeshin waa yaan daro cirro uu imanaya cid ka hor joogsanaysaana magaalada ma jirto cid looga daba fadhiisanaya imaatikiisana ma jirto waxa leeyahay dadweynaha taageersan xisbiga wadani waxa leeyahay uu imanaya cirraha la soo dhaweeyo sida ugu dhaqsaha badan buu noo imanaya uuna dhowaana inuu noo imaada suurtagala cid alli cid magaalada u jiidi kartaan haba yaraatay ma jirto gudoomiye ku xigeenka degmada waxaan leeyahay xilka kuumaanaan idman dee inaad miidiya soo fadhiisato meelaha ka yooyo turto wixii aad u xil saarnayd baa daayacan jidadkii magaalada wada xidhan waxa weeyaan ka shaqeey jidadka iyo meelahan ku idmadnay laakiin carqalad ha gelin dadka oo waxa weeyaan iska horkeen bulsho wax ku kici maan leeyahay gudoomiyaha degmada waxa weeyaan arrinka dadka waa toobi weydan di mas-uuliyadeeda aad qaadi doona wixii halkaa ka yimaada mas-uuliyadeeda aday dushaada tahay kicinta dadweynaha kicinayso xubinta golaha deegaanku waxyaabihii xilka ay ku waayeysay ayaad gashay waayo dadweynaha mar kale xildhibaan Indheesheed ayaa wuxuu si adag uga jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray maalintii doorashada xisbiga ay dhacday gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka wadani Axmed Muumin Saad oo isagu ah garabka ka jabay xisbigaasi waxa uu yiri si xor oo xalaal ah u dhacday doorashadana marka la tartamo kullinimo baa guuleysta hadii Axmed laga guuleystay inuu ku rafto maahayn waxyaabo dadka deelqaaf iyo waxyaabo deelqaaf iyo dadka carqalad kala dhexdhigaya ummada reeyaha wada leeyahay degan inuu ku hadaaqo maahayn Axmed maalintii laga guuleystay uu ka soo baxay shirka wuxuu lahaa waa inoo wadan iyo Boorama Boorama waxa weeyaan diiwaan magaalada wada leeyahay cid walba way degtaa cidna ma sheegan karto Boorama wadanna cid uma sheegan karto gudoomiyaha xisbigana cid Boorama uma sheegan karto waa magaalada la wada leeyahay cid walba way degtaa malaha dee meel kale inuu ku hanjabay hayday gudoomiyaha xisbigu gudoomiyuhu wuu ahaa gobollada oo dhan Sanaag Awdal gudoomiye ku xigeen buu ka ahaa gobollada Soomaaliland oo dhan ma ahayn waxa ku ceeba inuu yiraahdo waa inoo wadan iyo Boorama
way sanad buu ahaa laascanood buu ahaa argiis buu ahaa gobolada dhan buu gudoomay ku yeen ku asaasa lagu ciqaadsana lagu daba fadhiyay lagu doortay waxa weeyaan uu ka ahaa maxay gudoomay ku yeen maanta inuu ku soo noqdo yiraahdo buuraman way noo wadan iyo buuraman eebe ku tahay isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu isbarbardhig ku sameeyay saameynta codadka gobolka awdal ay ku leeyihiin Axmed Muumin Saad iyo Maxamed Cali oo labaduba ahaa laba madaxweyne ku xigeen wada tartamaya xisbiga mucaaradka wadani haatanna Maxamed Cali oo yahay musharaxa xisbigaasi ee jagada madaxweyne ku xigeenka waxa uu yidhi horta waxyaabaha qaar ku dhay in warbaahinta iyo marka la soo dhigo ta waxa xaqiiqada u dhow baa sheegay Axmed Muumin Saad iyo Maxamed Cali marka la yiraahdo gobolkani ee isku ma dhawo maanta waxaan waaniga kulahaa wax maanta xusbiga u sii kordhay mooyaana wax ka dhacaya haba yaraatay ma jirto taageerada Maxamed Cali uu ku haystaana waa 80% gobolka ayuu taageeradiisu tahay wax ka sii bata mooyaana wax ka dhacaya haba yaraatay ma jirtaan u leh waxa weeyaan cid kaga cod badan Maxamed Cali ma jirto de taariikhdu way qotay waaba la arki doona codkiisa waa Horri Axmed Horri TV-ga madaxa banaan ee Raya TV magaalada Buurama boqorro iyo salaadiin ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo baaq ka soo saaray abaaraha ka taagan deegaanada Sanaag Bari warkaso faafasan waxaanu ayaa wariye Axmed Bigays shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen hotelka maamusa magaalada Hargeysa xubnahan isugu jiray madax dhaqameedyada iyo odayaasha gobolada Bari gaar ahaan gobolka Sanaag ayna si adag uga deeriyeen xaalad abaareed oo ku baahsan kana taagan deegaanadaasi isla markaana saameyn xoogan ku keentay dad iyo dunyada bulshada ku dhaqan waxaanay fariin u direen xukuumadda iyo qaaran bixiyeyaasha taageera oo ay qurba joogto ku lamaan yihiin ganacsantada hayntood buuxdo ee taakuleyn buuxda gaarsiin kara dadka tabaaleysan ee walaalahooda waxaana halkaasii ka hadlay boqol Faysal Cismaan oday Xasan Cabdi Carraale Xasan Cabdulla Xaaji Muuse waxaana dhammaantood Xuseen baahida bulshadaasi ay u qabaan xilligan gurmad degdeg ah oo la gaarsiiyo Allahumma aqisna Allahumma aqisna baryada ugu weyn hadalkan halka ka jeedinayna waa war waana fariin waana baryo Ilaah baa baryada leh isaga wax walba haya bini'aadamku wuxuu hayaa isaga leh halka waxaan ka sheegaynaa Soomaaliland siday u badan tahay abaar baa ka jirta baahsan oo aan ka yarayn tii Ismaaciil Cali Abukur 47-kii ka baaqay keligiisaa ogaaday maanta xukuumadda joogta malaa weli maba oga sida beriga Ismaaciil Cali Abukur uu ogaaday ilaahay ka abaalmariye waa tii oo kale weliba bari ha ugu sii fogaato dadka iyo xooluhuba waa jilicsan yihiin bariga fog ha ugu sii daraado laakiin Soomaalilan way saamaysay tii 47-kiina in yar bay ku dhowdahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo jabiyo waxaan fariintaa u direynaa qurba joogta u maqan Soomaalilan waxaanu leenahay dadkiinni waa baqtiyaya wuxuu baqtiyaa maanta reerkaagiina waa galaan hadhuura neefkaagii wuxuu u baqtiyaana waxa weeye foosto biyaa iyo in calafa dowladda xukuumadda dadkaagii bal halka sheegaynaa in qurba joogta xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha samafalka in abaar aad iyo aad u adag ay ka jirto dalka Soomaaliland oo dhan khaasatan gobollada bariga sidaa darteed waxaanu halkan dadweynaha dalka u sheegaynaa inay horta marka ugu horeysa Ilaahay baryaan oo roob doona Kristaan Ilaahay baa baryadiisa lagu dhergaayay ay horta alla bari sameeyaan waa muhiim lagama maarmaan dowladda iyo hay-adaha iyo qurba joogtana waxaanu leenahay dadkii waa baahan yihiin abaar baa taagan dabadheertaa la sheegaayay oo kale haddaan Ilaahay jibin waa ka soo socotaa allahumma aqitna allahumma aqitna allahumma aqitna
اللهم أغثنا قيثا مقيثا عاما مريئا إله ورابي إله دلك ورابي ما أنت بنا آدم أنت وحك يغين أنت بشرك وحك فهمي أرنك وكادك يهي للكنا وكلا درن يهي وحا أغد درن قبلك السناك وحا كحيق قبلك التقدير سيدا أوغيد بريادا ربي كدب وحن الله لهي قف قصتو مسلنا وقو وحاد بحثتو مال الأرض باهي وينقف تأيي كهاري من دونان أو عدو آي دون تا سيدا أوجد وحلا يقرب شوك تومغن رير سناغ يرير تقدير يميلها كلبا لما دت كني سو أنفع شيف كجعان تجرية ما أنت سوى وحبحية وعن كرولاي هي هذا حكوم شغال عليه هي حكومة دا لبده بوحلا يدين كباهي هاي دت كني ناودي برسناتان إنا أوجاتان إنا حوجا لوهاتان إنا شيف كجعان تجلسان دت كعوس الآن iyey biyalaan iyey cunta laan ba maanta haysta dhawaaqa dheer waxaan dadka ku maqashiinayna dhamaantay wax la inooga baahayaa awalan inaynu toobad keenno xaq rabbina u noqono roobdoona la nimaando isna gargaaro oo qofba waxa uu tari karo ka kale uu taro maxay yale qofku inta walaalkii wax tarayo ayuu ilaahay agtiisa raxmad iyo naxariis ka helaya sida awgad waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba waa qurba joogay fadhiga ka kaca jeebka gacanta geliya boostadiina aakhira waxa dhigan lahaydeen maanta bixiya biyaha lacagti lagu iibin lahaa u soo dira dadkiina raashinka u soo dira u kaco u gurmada xukuumadana waxaan leeyahay hantida ummada u haysaan sida dadku u kala liito ugu kala hora oo maanta sanaag ba u darane jeebka gacanta geliya أحمد عوال عمر أحمد بيقيس ريو تي في بورا ورك عاوة عالم كي نغسو قاريانا وحا كميدا سركال سري او كترسان دولود افغانستان ايا وحا وشيغي ان ركا لبحضي خلافة اسلام غوصو دنقفكو ديلي برطمها دل كاسي سدا وشيغي سركال كاسي دل كلا ديلي وحا يا هاين ريد هورانتي بيشان لافتوب تاي قدوميها قبل كاهور وحا ورباين تاو شيغي ان تليا كميداها داعش لديلي كديب اسكو دقال دحمري دول اسكايا دقال يهان دا كوحدا عيدا مدا امنيغي دل كاسي ايا وحا اي اسكو ديين ان اي بد باديين اي لها استان لا ديلي مدنانتي ايا لديلي شعب كاسي اي وار قتان ايا ويري قدوميها قبل كاسي داعش ايا وحا وحوق badan bariga dalka afghanistan balse awood kuma laha gobolka kaahor dadka ka faalooda arrimaha amniga waxa ay sheegeen in uu nurka la baxday khilaafada islaamka afghanistan ay aaseen dagaal yahanadii hore ee taliban waa ahmed maxamed maxamed telefishinka madaxa banaan ee raya tv wasiirka warfaafinta Ethiopia ayaa ka hadlay sababta ay ciidanka dalkiisu uga baxeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada aanan kamid ka ahayn AMISOM ay kala baxayaan Soomaaliya joogitaankeena Soomaaliya ayaa ah laba nooc laba kun oo askari ayaa nagaga jira AMISOM ayuu yiri wasiirka warfaafinta Ethiopia waxa uu intaas ku daray waxa intaa dheer dhowr kun oo askarteena ah kuwaas oo caawinaya AMISOM iyo ciidanka dawladda federaalka ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab mar badan u sheegney ba askarteena ka tirsan AMISOM waxa ay Soomaaliya sii joogi doonaan in ka dhiman muddada hawlgalkooda balse qasab ma aha in ay halkaan naga sii joogaan la ciidanka kale ee aan AMISOM hoos tigin wasiirka warfaafinta ee Ethiopia ayaa xaqiijiyay in ciidamadii ay kala baxeen ee gobolka Hiiraan ahaayeen kuwa aan ka mid ahayn AMISOM ciidamada Ethiopia ayaa saaka aroortii ka baxay deegaanka Tiyeglaw ee gobolka Bokol ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Ethiopia ay halkaasii ka baxeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la wareegay magaaladaasi kadib markii ciidamadaasi ay baneeyeen ciidamada Ethiopia ayaa ka mid ah hawlgalka AMISOM ayaa waxa ay u baxeen dhanka degmada Xudur ee gobolka Bokol ciidamada dawladda iyo kuwa Ethiopia waxa ay qabsadeen Tiyeglaw 25kii bishii Agoost ee sanadkii 2014kii saaka aroortii ayay ciidamada Ethiopia ka guureen tigiye Tiyeglaw ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka oo intaas ku daray Al-Shabaab ayaa magaalada soo gashay oo hadda ku sugan Tiyeglaw waa magaalo istaraatiiji ah waxa isku xidha gobolka Hiiraan iyo Bokol waxayna qiyaastii 90 km
jirta magaalada xarunta oo ah gobolka Bakool ee xudur sidoo kale waxa ay 140 km u jirtaa magaalada madaxa gobolka Hiiraan ee Beledweyne madaxda Itoobiya waxa ay bilihii ugu dambeeyay ka baxeen deegaanka Ceel Cali dhinaca gobolka Bakool waxa ay isaga baxeen deegaanka Rabdhuur ee Burdhuxule iyo Garasweyne dhinaca gobolka Galgaduud waxa ay ka guureen deegaanka Budbud iyo Gacal bixitaankan u dambeeyay ee Teegla ayaa imaanaya iyada oo dawladda Itoobiya ay wajahayso mucaaradka xoogan iyo mudaharaadyo rabshado wata oo ka socda gudaha Itoobiya Seexa Maxamed Qalin le Suxufiyiinta ka hawlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxay fariin u direen madaxweynaha dawladda Puntland Professor Cabdulla Maxamed Cali Gaas iyagoo ka codsaday inuu san saxiixin xeerka saxaafadda ee baarlamaanka Puntland oo maalintii Isniinta 7-aadkan meel mariyay kulanka oo ka dhacay hotel Horus ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay suxufiyiin ka hawlgala idaacadaha maxalliga ee Boosaaso telefishinada websaydada iyo jaraa'idada ka soo baxa magaalada Boosaaso waxayna ku cambaareeyeen go'aankii baarlamaanku ay ku ansixiyeen xeerkii wax laga bedelay warbaahinta Puntland xukayaha warfaafinta ururka saxufiyiinta MAB Cumar Saciid Maxamed oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa ka warbixiyay ujeedada kulanka la isugu yimid waxa uuna sheegay inuu kulanku ahaa inuu saxufiyiinta gobolka Bari ay muujiyaan aragtida iyo dareenka ay ka qabaan xeerka uu baarlamaanku ansixiyay Cumar Saciid Maxamed waxa uu cambaareeyay go'aankii baarlamaanku ay ku ansixiyeen xeerka warbaahinta wax laga bedelay waxana uu sheegay in dhamaas xufiyinta ka hawlgala Puntland ay ka soo horjeesteen oo ay diideen xeerkaasi xeerka uu baarlamaanku ansixiyay ma aha midkii saxda ahaa ee bur ee warbaahinta dawladda iyo hay'adaha aan dawliga ahayn ay isku raaceen kaasoo cid kasta xuquuqdooda siinayo oo dhinacyada dawladda iyo warbaahintu ay raali ka ahaayeen waa xeer aan cidna dan u ahayn ayuu yiri Cumar Saciid Maxamed xukayaha warfaafinta MAB Cumar Saciid Maxamed waxa uu madaxweynaha dawladda Puntland Professor Cabdiweli ka codsaday inuu aad uga fikiro xeerkaasi oo uu dib ugu celiyo wasaaradda iyo qaybaha kale oo xeerkaasi khuseeyo Yuusuf Jaamac Darbaani oo ah wariye ka hawlgala Somali Channel ayaa ku tilmaamay xeerka warbaahinta wax laga bedelay ee baarlamaanka Puntland waa mid aan u qalmin una cunta mi saxaafadda Puntland waxa nasiib daraa in xeerkaasi saxaafadda dawladda iyo urada aan dawliga ahayn ay ka shaqeeyaan in wax laga bedelay oo baarlamaankii la horgeeyay oo baarlamaanku ansixiyay maantana oo madaxweynaha horyaalo ayuu yiri Jaamac Darbaani waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland yahay hoggaamiye ku baraarugsan muhiimadda ay leedahay madaxtinimada iyo xurriyadda hadalka iyo muhiimadda ay u leedahay warbaahinta jiritaanka dawladda Puntland waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu maqli doono codsiyada ay soo jeediyaan saxufiyiinta reer Puntland ee ku sugan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo uusan ku degdegi doonin saxiixa xeerka ayuu yiri waxana uu sii raaciyay waxyaabaha iga yaabiyay waxa kamid ah sharciga warbaahinta dawladda waxa loo bedelay xeerka warbaahinta dawladda qodobada kale ee la bedelay waxa kamid ah qodobka shanaad oo hore waa in ururka MAB uu saxufigu buuxiyo shuruudaha uu siin karo aqoonsi isagoo ogeysiinaya wasaaradda warfaafinta kaasoo lagu bedelay in wasaaraddu ay ruqsad iyo aqoonsi ba siinayso saxufiga ayuu yiri geesta kale saxufiyiin ay ka mid yihiin Axmed Muuse Cali Axmed Joker Faadumo Yuusuf Saciid Faadumo Taxadar Axmed Shaah Maxamed Deeq Cabdulla iyo saxufiyiin kale oo tiro badan oo ka qayb galay kulankii saxaafadda ee Boosaaso ayaa madaxweynaha dawladda Puntland ugu baaqay inuu san saxiixin xeerka warbaahinta ee baarlamaanka uu ansixiyay 12ka bisha Julaay 2014ka waxa kale oo xeerka wax laga bedelay ee baarlamaanka ansixiyay cambaareeyay oo nasiib darro ku tilmaamay nabadoona aanay way ka mid yihiin nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahin Xarago oo ka mid ah nabadoonada gobolka Bari waxana uu ku codsaday madaxweynaha inuu san saxiixin xeerka khilaafka weyn dhaliyay ee baarlamaanku waasixiyay xeerkan warbaahinta Puntland ee wax laga bedelay waxa baarlamaanka horgeeyay wasiirka warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle maalintii Isniintii 12ka bishan 2016ka baarlamaanka Puntland waasixiyay Xadaawad Saciid telefishinka madaxa banaane hadda wadayaal guud ahaan intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo adduunaha naga soo gaaray habeenkan caawa oo idin ka imanayay tifiga madaxa banaan ee rayo waa aniga waa wariye Cali Ismaaciil Aare Cali Waheyn iyo bahda rayo TV oo gabi ahaan baa idin leh habeen wanaagsan hadda wadayaal